كلا كان يمانتا يسكوكو يمادين زعافيين تكلا دوان ايه كاول غلا مغالا دا بورا ما ايا واحي كاكا وضاها لين مرحلة دها كلا دوان ايه كوشا قيسو ورباهين تو ايا سيدو اخلا سيدي اي ورباهين تا قبال كاو دال دور كيا دوغا قادان لهايد دورشة دا قدون كا ارور كا زعافيين تا سوماري لان سولشا او دوان دعي دون تا واحينا زعافيين تن كلا دوان اسلاقاتين مانتا ان محمد حسن اسماعيل شربيره او كتر تامي دونو قدوميها ارور كا زعافيين تا سوماري لان سولشا iyo sidoo kale hubna kale ay sheegeen inay ku tartami doonaan hoggaanka ururkaasi waxayna saxafiyiinta kala duwan ee gobolka awdal guud ahaan saxafiyiinta kala duwan ee gobolada Soomaaliland ugu baaqeen in ay la dhisaan musharax hoga maanta ay taariikhdu tahay 14 bisha 10aad ee 2023ka warbaahinta gobolka awdal waxay isugu yimaadeen kulankii 3 biloodlaha ahaa ee ay kaga tashadeen aayahooga iyo xaaladda ay warbaahintu gobolku ay ku sugan tahay kulankaasi oo saacado badan qaatay waxay warbaahintu markii ay odoratay xaaladaha dalka iyo sidii guud ahaan wada shaqayntooda ay iskaga warheyn lahaayeen waxay go'aamiyeen warbaahinta gobolku ay isku raaceen in sanadkan gudoomiyaha ururka saxaafadda Soomaaliland ay u soo sharaxaan wariye Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare oo ah wariye rugcadaayo muddo ka badan 12 sano ku jiray saxaafadda waxana ay warbaahintu ay taageero iyo mug iyo miisaale iyo mid kalaba ay u muujiyeen wariye Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare sidoo kale waxay warbaahintu gobolka awdal ay sanadkan ay u tartamayaan xubnaha gudida boorka warbaahinta iyadoo ururka saxaafadda Soomaaliland ee Soolchana ugu baaqay in dhammaanba irgooyinka saxaafadda ee ka imanaya gobolada kale ee gobolada Soomaaliland inay ka helaan saamigoodii si loo helo urur saxaafadeed Soomaaliland oo dhammaanba gobolada kala duwan ee Soomaaliland ay ku midaysan yihiin khaasatan iyadoo gobolku muddooyin sanadihii ugu dambeeyay ay ka maqnaayeen hoggaanka iyo xubnaha gudida iyo gudoomiyeyaasha iyo xubnaha kale ee ururka saxafiyiinta Soolja waxaan aad ugu faraxsanahay inaad soo ajiibteen kulankii warbaahinta ee muddooyinkan baa aan ka wadnay gobolka awdal ee aan kaga tashanaynay aayaha saxafiyiinta gobolka awdal waxaanan maanta soo jeedinaynaa in gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja markii aanu dood dheer yeelanay muddo saacado badan aanu maanta saxaafadda gobolka awdal ay shiraysay waxay isku raaceen inuu maanta musharax u yahay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare oo si mug iyo miisaan laba ay saxafiyiinta gobolka awdal u garab taageen waxaanan ururka saxafiyiinta waqtigoodu sii dhammaanayo ee imiga xilka iyo waxaan ku codsannaa in ergooyinka ka qaybgalaya shirka saxafiyiinta Soomaaliland ee dhowaan qabsoomi doona in tiro badan oo ilaa 15 in laga siiyo si aanu isku garab taagno musharaxayaga gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja oo u taagan yahay hankeedana u yeeshay Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare oo ah nin aqoonyahana mutacallima saxaafaddana waaye aragu ah waxaan leenahay guul iyo gobonnimo ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja.